أحمد قري الدكيسي ولا ليال وحلا هذا هيستري في بيوتيس إتسلف تاريخ ذو يلا يسوع ليسا ما تشرتوا مط نرش يدورن هرد يسا أصح أو أصح حتي الله قدر سبحانه يا ما تشرتوا إلى هبا بلقاضي وتلك الأيام نداولها بين الناس لي هذه وقت حكمك جعنت كوسو قليه oo dadka aad xukuntood cadaaladu xukumi weeydo oo waxa ummadadu hayso aad si wanaagsan aad ugu barax jiri weeydo oo ugu hagaaji weeydo maalin baa lagu dhaqaajin doonaa waxa la dhaqaajiyay dawladda ka waayeen baa la dhaqaajiyay dulmiye ka waayeen baa la dhaqaajiyay waxaynu leenahay isma muquuni karno isma muquuni karno عد كالكن يا الله عد لمقوني كرم ماها عد لمقوني كرو ماها ولا ليال وحفي عن قفك بلادك ينو حصوصته هلكو الشلي وكيم دينو حصوصته في عن إلهي بيري فاعتبروا يا أولي الأبصار هلكو قيركا كتبي هداد ولي الرفان يسو أو وحي الشلي سو مالك لدلي aad la dhex fadhida maanta Soomaali la dhexdeeda cadaalad noqon maysa taasi waxaan ku faraxsanahay dareenkan habeenba habeen ka dambaysa si tarmaya si awoodaysanaya si xoogaysanaya soddon sanadood wax waqtigeenu ku lumay aad baad u yareedeen intiinani labaatan oday shan iyo toban oday iyo waxaan dhaamin baa ku la hargeysa uu sii socday كلنا بورو مكسو سعودي وانو اسخلافني وانو اسديدني هبل بان خيامين ايا هبل بحالك كبحي وحاسا دو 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 هايد انا ميرا دلي ويدا دو داسو دو جركي وحا كانتاي دا تيرياري مصيرو مدادو حبك ما بدلان لكن الرقويس يا رقف ايه وحكا بدلي كران markaa doonaysaan inaad heshaan shaqadaadu haraad qabtaan markaa doonaysaan hay'adaha kala duwan ee Soomaaliland inaad qaybtiina qaadataan markaa doonaysaan scholarship-yada Soomaaliland inaad qaybtiina qaadataan markaa doonaysaan qandaraasyada Soomaaliland inaad qaybtiina qaadataan markaa doonaysaan safiirada inaad qaybtiina qaadataan markaa doonaysaan inaad xildhibaanada intaad u qalataan qaadataan waxa la doonayaa inaad dhammaantii soo sarakacdaan oo qof waliba ku taageeray kasoo sarakaca la doonaya ma jirto taariikhda dad boqolkiiba boqol meel isku raacay ma jiraan nabi maxamed buu ilaahay soo diray calayhi salaatu wasalaam kalimatul xaq buu siday diinta ilaahay buu siday quluu laa ilaaha illa allah tuflixuun markuu yidhi waa lagu qaybsamo reer bani haashim reeb abi daalib baa ku qaybsamay laakiin yaa guulaystay intii xaqa ku socotay baa guulaysatay intii wanaagga doonaysa baa guulaysatay intii cadaaladda doonaysa baa guulaysatay war halkan mamidii naga mida oo dulmi u fadhiya oo inuu walaalaheen dulmo inuu isagu uu ummadda dulmo doonaya halka fadhiya soo waxaynu xaq u leenahay ma doonayno dee maxaa keenay inay ceeb noqoto inay cayn noqoto inaad dadka looga dhigo waxay ummadii doonaysay dareen ummadeeda rabitaan ummadeeda laga dhigo qarantumis in meelaha lala wareegaysto soomaaliya ka dambaysa xagee soomaaliya nagaga dambaysaa dalkaygii baanu joognaa dalkaygii baanu ka hadlaynaa dowladdaanu dhisnay baanu doonaynaa way dhisantay soomaalilana way kabatay qaybteedii baanu doonaa cadaaladeedaanu doonaynaa waxaan doonayaa innaga dareenkeenna iyo rabitaankeenna halkan ku joognaa maaha mid aynu kaga soo horjeedno jiritaanka iyo qaranimada Soomaaliland waa mid aynu doonayno inaynu waxaynu xaq u leenahay helno dadka kale xaqooda la dhacnay helaan baarlamaanka yaridiisu waxyaabaha ina baday baan idin sheegayaa maad maqasheen miisaaniyadda Soomaaliland duuduub baa lagu ansixiyaa sababta duuduubka loogu ansixiyaa ma taqaan wax kale maaha waa si aan dadkan xildhibaanada mooshine ku soo jeedin karaan aan lahayni aanay uga dhex doodin waxa weeyaan golaha dhexdiisa wey
absolute majority golaha ayaa isku reer noqday Soomaali baa inaan sidan garanayna habeenkii inta guri la fadhiisto ee lagu soo sheeyay laada ood weynay taa ku qor maadartay aan caynaba meesha la raanay taa ku qor gabilayna taa ku qor ayaa lagu reer durdur lagu wasiiyay dadka kale intoodii ayaa qoraya dadka kale intoodii ayaa qoraya waxaanu doonaynaa xildhibaanadii dila boon garbadadar seyla lughaya iyo boorama mashaariicda u qori lahaa baanu doonaynaa waxaanu doonaynaa waraada ma cid naga dulqaad badan baa jirta soddonka sannadood ee Soomaaliland jirto waxaan ummadda kale lagu sameyn baa laynagu sameeyey waa markaad seexateen eed aqbasheen dulliga eed hadli weydeen eed xaqiina sheega weydeen ayaa wax kasta laynagu sameeyey ma doonayo kacdoonka caadifada iyo rabitaanka xooganaydu ku jira inuu cid ku xadgudbo ma doonayno inagu sharciga aynu ku karnaqsanaynaa ilaa inta sharciga laga quusanayo dowladnimada dhexdeedaa ku karnaqsanaynaa ilaa inta dowladnimada laga quusanayo nabadgelyadaynu ilaalinaynaa wanaagaynu ilaalinaynaa wadajirkaynu ilaalinaynaa walaalayaal waxaan ku soo gabagabaynayaa kuwa waxaa samaynayay reer maaha oo isaaq maaha oo reer hebel maaha oo ma dhanna dad wanaagsan baa ku jira oo muxsiniina ku jira oo cadaalad doonaya ku jira laakiin wadar ninaan wada nin oon hashiisa dabada haysan waa laga qalanayaa dee cidda kabood falka samaysay ee ummadda riciyadda iskaga dhigtay ee ummadda isku dulmiday ee qaar xaqooga aastay qaarna xaqooga cirka geysay reer maahine waa dowladnimada aynu dhisanay weeye waxaan kusoo gabagabaynayaa dad baa jira gobollada ka soo jeeda oo doodeenan inala qaba oo inagu waafaqsan oo social media ka ololeeyaa jira oo la reer awdal codkoogaa la dhagaysto reer awdal xaqoogaa la siiyo labaa jira kuwaasi waynuu mahadnaqaynaa waxaanu leenahay waad mahadsantiin waxaad